badan baa inaga dhacay dambiye badan baa inuu galay ilaahi baa inoo sheegay subhanahu wa ta'ala hadi habeen baa inuu gafeyno nabigeena inoo sheegay alayhi salaatu wasalaam oo yiri kullu ibn aadam khata wa khayrul khata'in at-tawwabun ina bani aadam oo dhami waa gafaya xadiidka muslim ahmad ku sugan min xadiis anas ibn malik ina bani aadam oo dhami waa gafaya kuwa gafayana waxa ugu qiimo badan kuwa ka soo noqonaya kullu ibn aadam khata wa khayrul khata'in at-tawwabun kuwa soo noqonaya gafkooda ka soo noqonaya garwaaqsanaya ka garaabaya ilaahay u soo noqonaya haduu soo noqon waayo ka war qof ma ilaahay ma xuu yaan may ilaahay waxba laba yeelo waxna looma taro ilaahay waa qani cibaado kasto adoonku la yimaado ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxba uguma kordhinayn xumaan kasta iyo gaf kasta oo adoonku la yimaado rabbi subxaanahu wa ta'aala waxba laguma yeelo oo daliilkeedii mee in axsantum axsantum lianfusikum wa in asaatum falaha man camila saalixan fali nafsihi waman asaa'a facalayha hadduu qofku wanaag sameeyo hadduu toosnaado hadduu tukado hadduu rabbi xuso hadduu ilaahay ka amar qaato rasuulkiisa u hoggaansamo waa wanaag isagaa wa naftiisa wanaag sameeyey adduunyada nolosha ugu wanaagsanaan ise wanaaggaa u la yimi aakhiradana cadaabka ilaahay buu kaga badbaadaya haddii looba taag waayo ka war waar ilaahay ka cabso waar cibaadayso waar ishaada ilaali waar afkaaga ilaali waar adinkaaga ilaali waar ibtaada ilaali waar dhagtaada ilaali waar ilaahay ka cabso haddii lugti jeeni dhaafta warkiisu noqdo uu sooba joogsan waayo yuu waxyeelaya waman asaa'a facalayha waa dhita isaga u taalla marka koowaad nolosha adduunyada ka xumaanaysa qalbigiisay madowgu macsiyadu fuulaysaa wejigiisay u soo baxaysaa noloshiisay cidhiidhi ku noqonaysaa waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshirhu yowma alqiyaamati acma sidaasaa rabbi subxaanahu wa tacaala uga waran ka ilaahay xuskiisa u dhabar jeediya daacada ilaahay ka taga adduunyada nolol cidhiidhi aa ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gelinaya diiqad iyo cidhiidhi buu gelaya aakhira ka waran indhala'aan baa lagu soo saaraya rabbow adduunyadii waan indha qabay oo waan indhaan lahaa maantana waa indhala'aan baad isoo saartay adduunyadii baad isindha tirtaa la odhanaya ood xaqa iska indhan tirtay ood xaqa markaa wax weydad ka indhalayd waa lagu indha tiray maanta saasaa la odhanaya hadduu wanaagsanaada ka waran qofka wanaagaasaa ilaahay la jecel yahay noloshiisa adduunyada ku hagaagsananaysa man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan tayiba intaan aakhiraba la gaadhin jannadii adduunyadu ku jiraa markuu qofku ilaahay adeecayo rag iyo dumarba qalbigiisa xasilaya nuur baa qalbigiisa jiifa ilaahay subxaanahu wa tacaala xasilooniya deganaanshaha rabbi subxaanahu wa tacaala u siinaya noloshaa ilaahay subxaanahu wa tacaala u wanaajinaya ilaan aakhiriya adduunyada cidda gacanta ku haysa ee maamusha allah tabaaraka wa tacaala ilaahay weeye yudabbiru alamra min alsamaa ila alard waxa ilaahay samada ka go'aamiyun baa arrada ka dhaca ha u qaadan adduunyada inuu gaalku gacanta ku haysto gaal iyo islaamtoona gacanta kuma hayo ilaahay baa gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala ka ilaahay ka amar qaata ee ilaahay ka cabsada ee ilaahay keliyeeya jannada adduunyada ilaahay dejinaya ta aakhirana rabbi subxaanahu wa tacaala baa dejinaya labadaba aayadaa laynoogu sheegay.